odayaal shil naxdin leh ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Caruur iyo sidoo kale hooyadood in ay shil halis badan ku galeen deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer magaaladiisa Burco. Haddaba wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaray halkaasi ayaa waxay sheegayaan in shil naxdin badan, aadna u naxdin badan oo qoys dhammaystiran oo ka koobnaa 5 caruur iyo sidoo kale hooyadood waxaa ku jiray sidoo kale 3 qof oo markaasi faamiligooda ah dadkaasi u socdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Iribootkana ay ka duuli lahaayeen Britole oo ay ku qornaayeen diyaarad halkaasi ka kacaysay. Waxaa la sheegay dadkani in ay ka soo kicitimeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadeel wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray halkaasi ka naxdinta badan, Allaha u naxariisto dadkaasi oo ka koobnaa 5 markaasi caruur ah iyo sidoo kale hooyadood, aabahood iyo sidoo kale 3 qof oo ehelkooda ka mid ahaa oo ka soo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan horeba idin kusoo sheegay, waxayna ka duuli lahaayeen madaarka magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Meeshan uu shilkani ka dhacay waa duuleedka deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ayuu shilku ka dhacay. Allaha u naxariisto hooyadaas iyo sidoo kale caruurta markaasi ku dhimatay. 5 kalena iyagoo dhaawaca ayaa markaasi oo aada u daran ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Burco. Laamaha ammaanka sidoo kale gudoomiyaha halkaasi oo sheegay in shilkaasi uu ahaa shil aada u naxdin badan, sida ay soo warinayaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waana shilalka ugu naxdinta badan ee ka dhaca. Haddii aan deegaanka Beer warbixin kooban idinka siiyo, deegaanka Beer waa duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, shilalka ugu badan ee markaasi baabuurta ka timaada dhankaas iyo magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoowga Laascaanood iyo sidoo kale goboladaasi bariga fogfogba, waa meelaha ugu badan ee ay shilalku ka dhacaan, dadka ugu faraha badanna ku dhintaan. Deegaanka Beer waa meel yacni jidku uu yahay jid baabuurta inta badan xawli ku socoto, halkaasina uu yahay jidku meel aada u yar, inkastoo meelaha qaarna ay hoobad ku jiraan. Odayaal, Allaha u naxariisto dadkaasi oo ka koobnaa qoys markaasi isku faamili ah. Waxaa la sheegay in qoyskaasi ay Britole ka duuli lahaayeen magaalada Hargeysa, si aan horeba idin kusoo sheegnay. Sawirada halkan ka arkaysaan waa qoyska markaasi shilka ku galay ee deegaanka Beer oo markaasi ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadeel, waxaan rajeynayaa inaad qoyskaasi usoo ducayn doontaan. Inta dhaawacantayna Ilaahay markaasi dhaawaca ka boogadhayo. Maamadaasi ku dhimatay halkaasina uu yahay shil aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keenna Hogol News iyo sidoo kale page-keenna Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.